السلام عليكم من القلب دوا فرديا وحشيقيا رور سماء الله وحاني شيقيا مدفعي دي بوينا درتين إنو نيكي مورغان كورن تاي داوي عيسى لغا قاضي مدفعي دي وكوغسو لعي ماشي مدفعي دي بوتلان بوچوغي مدفعي دي صوت ترتين أيو مورغان كورن تاي أدبا نفرح سنة مورغان ورن تو أديو دي دي معنا على ويدو كيان Niki morgo wa ku day bain adar bain wa hadii saanti ma jirteen morgo wadantay malaysia la ku dhinta lo qaaday koma aan ku jiray muddo fara badan de waka taasida sa taala ad baan ugu faraxsanay morgan inuu dhintay oo dadkayga xasuuqay reer Soomaaliland oo isagu boqol jir haddana dagaalka soo galay mashruucyadii Soomaaliland bac laga dhigay maleeshiya waxa la geeyay kenya komoha haddana waxa la geeyay maleeshiya maleeshiya ku dhintay sharci ka hor walaalihiis oo mareyka joogaa kaxeeyey maleeshiya geeyeen baasta way madafaka yudeed aad baan ugu faraxsanahay dhimashada u dhintay badfaceedii Soomaaliland baa ku dhacay cabdiwali cali gaas waxaan kuu sheegay badfaceeda Soomaaliland dabaaladooda aad u dhacaysa markay haddana soo kareysatay morgan oo markii horena Soomaaliland dambi ka galay haddana aad baan u faraxsanahay dhimashadu farax dhintay baalay gaal baa dhintay nina mardhiman aad baan u faraxsanahay sharci shaanu mimika dee uu dameerkii bakhti yahay morgan dameer buu ahaaye inuu iqul madow baa jiifaa tayr baan ahay beri baan abooy madlaahay subaxdii Hargaysa halka waxaa ka salaamayo umadda reer Hargeysa morgan waa dhintay masraciyada inimaam way gaadheen musubixaan walaalaleeda wasalaamu calaykum bye bye.